waxaan u soo jeedin lahaa dad badan oo salaadiina ama madax dhaqameeda ama cuqaala oo waxay doonaan ku hadlaya oo waxay doonaan TV-ga kale oo waxay doonaan ku hadlaya ayay daawanaysaa oo sidaa u arkaysaa. waxaan u soo jeedin lahaa waa dadkan sidaad waxaa uga badbaadin lahayd ama aad waajibkaaga uga gudan lahayd wasiirka arrimaha gudahow arrintaasi indhahaagu ha taagnaadaanoo dhinac walba ha eegaanoo waxaa loo baahan yahay cidda dalka xumaynaysa wax ku xumaynaysa madax dhaqameeda weliba adigaa xukuma cuqaasha salaadiinta ma xukutid laakiin cuqaasha ninka wax siiya waa adiga waxaan ku leeyahay ee mushaarka siiya waa cuqaashaada la xisaabtan inta kale waxaa tabayaa oo booskeedii bannaysay culimmadii haba culimmadii meel ku sheega culimmadii dalka meel allaali iyo meel lagu sheegayo ama ay wacyigeli ka samaynayaan ama waxaa dhiig daadanaya iyo waxaa dagaal la socda meel ay kaga hadlayaan ma jirto culimmada dalka waxaan u soo jeedinayaa waa dalkan diintii idinkaa u bartay ilaahayday idinla xisaabtami idina weydiin aamusnaantaad ka aamusantihiin bulshada baraarujiya oo dhiiggan daadanaya inuu xaaraan yahay u sheega oo ammaanka iyo nabadgelyada wanaagga ay bulshada u leeyihiin u sheega taasna culimmadaan u soo jeedinayaa war waad seexateene war ka kaca fadhiga baan leehay culimmadii dalka xeerkii madax dhaqameedkada gacantaan ku haynaa isagaad insha allah waa la kala shaandhayn doonaa iyaga laftooda waa la isku farabatay reer walba aftarta buu yeeshay intana loo raaco la garan maayo cid wax weydiin la weydiiyo la garan maayo marka iyagana insha allah xeerka ay noo yaalan ku dhiqi doonaa insha allah tacaala yow dhowrmaasano halka soo taagay bari marka waxa loo jiray dadka jaayalkaaba qabyaalka ku dhameysaa maanta waa brofesorda jaamacaddii ka soo galnay ayay soo dhamaasay dhalinyarada jaamacadda ka soo baxa waxaa la yidhahda bahasha suuliya dhalinyarada jaamacadda ka soo baxday waxaa laydinku talagalay cilmigaad bartay inaad suulisaan baashe war bahasha idinka suuliya qabyaaladu waxay fadhigtay inaad xoogaha gaajiso wuxuu beytumisaa imanka laftigeeda halkeedu gaalad lahayn in horumada ku jiro daroodama iyo midaynkaad lahayn ubaada qabyaaladu sannadaha dambe qabyaaladu ubaada inaad baraysatay masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121